kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka warbaahinta Jariiradda qodobada aad wararkeena ku daawan doontaan waxaa kamid ah beesha caalamka oo dawladda federaalka Soomaaliya u dirtay digniin culus oo ku aadan doorashada Galmudug haddaba maxaa soo kordhay wararkii ugu dambeeyay ayaan idin haynaa dawladda kale oo taageeray heshiiskii farmaajo iyo Uhuru ee ka dhacay Nairobi xoutiyiinta Yemen oo qabsaday 3 markab oo mid kamid ah uu leeyahay Sacuudiga fariinta xoutiyiinta ay u direen ayaan idin wadaagi doonaa iyo xisbigii weynaa ee Nabad iyo Nolol oo lagu dhawaaqayo iyo ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka oo shaaca ka qaaday goorta lagu dhawaaqayo qodobadaas iyo qodobo kale ayaad wararkeena ku daawan doontaan saaxiibayaal inta aan guda gelin ka hor faafahinta wararkeena waxaan idin xasuusinaynaa fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo markii ugu horeeyay ay tahay channelkeena aad soo booqatay waxaa naga codsiya subscribe saar channelkeena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay aan ku bilowno faafahinta wararkaas beesha caalamka ayaa dawladda federaalka Soomaaliya u dirtay digniin culus oo ku aadan doorashada Galmudug xubnaha beesha caalamka u jooga Soomaaliya ayaa digniin culus ka soo saaray doorashada la filayo inay dhawaan ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ila lagu kalsoonaa karo ayaa sheegaya in beesha caalamka ay dawladda Soomaaliya ka dalbatay inay goobjoog oo kaliya ka noqoto doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug wararka ayaa intaas waxa ay ku dirayaan in beesha caalamku ay ballan qaaday inay bixinayso dhammaan dhaqaalaha ku baxaya doorashada maamulka Galmudug beesha caalamka ayaa ka digtay in doorashada Galmudug ay noqoto mid la mid ah tii ka dhacday magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed waxa ay dawladda Soomaaliya ka dalbadeen in doorashada Galmudug ay u dhacdo si cadaalad oo xalaal ah isla markaasna ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan musharaxiinta u tartamaya ugu dambeyn beesha caalamka ayaa ku baaqday in dhammaan musharaxiinta Galmudug loo ogolaado inay aragtidooda u dhiibtaan si xor ah isla markaasna la joojiyo caburinta lagu hayo digniinta beesha caalamka ee doorashada Galmudug ayaa ku soo aadaysa xilli Soomaaliya lagu eedeeyay in ay kursigaas u diyaarisay wasiir qoorqoor isla markaasna mar hore si hoose loo qaatay xildhibaanada maamulkaas qaybihii hore ee Jariiradda media ayaa daawanaysan saaxiibayaal dawladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan diyaarisay xisbigii weynaa ee Nabad iyo Nolol taas oo ay ku midaysan yihiin dhammaan madaxda haatan talada haysa waxaa dhawaan la filayaa in si rasmi ah loogu dhawaaqo xisbigii weynaa oo ay yeelanayaan kooxda Nabad iyo Nolol ee hadda talada dalka ka haysa xisbigan ayayna ugu qaybgalayaan mas'uuliyiinta ku midaysan doorashada soo socota ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Qadar oo maanta ka hadlay bandhigga Muqdisho lagu qabtay ayaa sheegay in dhawaan lagu dhawaaqi doono xisbigii weynaa ay yeelanayso dawladda haatan talada haysa waxa uu sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka in doorashada 2020 ay dhankeeda diyaar ka tahay waxa uuna xusay inuu rajeynayo in la dhameystiro sharciga doorashooyinka iyo axsaabta xisbigii weynaa ee dawladda hogaaminaya waa soo socda xisbiga dawladda hamogaagnina oo ag jooga dhalinyaroy ayuu yiri ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed dawladda Nabad iyo Nolol ayaa la filayaa inay ku dhawaaqdo xisbi weyn lamana oga cid hogaamin doonto xisbigan ku matali doono doorashada dambe waxaana wararku sheegayaan in madaxweyne farmaajo iyo khayr labaduba laga yaabo inay isharxaan Jariiradda media ayaa daawanaysan saaxiibayaal xoutiyiinta Yemen ayaa qabsaday 3 markab oo mid Sacuudigu leeyahay maleeshiyada xoutiyiinta dalka Yemen ayaa shaaciyay inay dhanka koonfureed ee Badda cas ka qabteen 3 markab oo midkood Sacuudigu leeyahay lana yidhaah raabiq telefishinka Al-Masira ee xoutiyiinta ayaa tilmaamay in dagaalyahanada kooxdaasi ay 3 markab ku qabteen meel 3 mayl u jirto jasiiradda Cuqbaan markii ay soo galeen biyaha Yemen iyagoo aan wax ogeysiis bixin telefishinku waxa uu intaa ku daray inay dhegaha ka furasteen shaqaalaha maraakiibtaas
ilaalada xeebaha si bareer cad ahna loo jebinayo xeerarka caalamiga iyo ku xadgudubyada madax bannaanida Yemen. Dadka maraakiibta saarnaa ayaa waxa ay ka kooban yihiin 16 qof oo 2 ka mid ah ay u dhasheen dalka Koonfur Kuuriya, halka inta kalena aan la sheegin wadamada ay ka soo jeedaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka Koonfur Kuuriya ayaa xaqiijisay in muwaadiniinteeda ay bad qabaan isla markaasna ku jiraan gacanta kooxda Xuutiyiinta ah. Huwanta Sacuudiga hogaaminayo ayaa iyaguna mar hore xaqiijiyay in Xuutiyiintu Badda Cas ay ka afduubteen markab jiidayay agab saliidda ka qaado badda oo laga leeyahay Kuuriyada Koonfureed. Wakaaladda wararka Sacuudiga ayaa iyaduna ka soo xigatay afhayeenka xulafadaas Turki Al-Maliki inuu yidhi ciidamo ka tirsan Xuutiyiinta ayaa galabnimadii Axaddii dhanka koonfureed ee Badda Cas ka afduubtay markab. Xuutiyiinta Yemen ayaa ku andacooday in doomahan ay ku xadgudbeen biyaha dalka Yemen lana geeyay magaalada Xudayda. Qaybihii dambe ee wararka Jariiradda media ayaa ku sii shaqeynaya saaxiibayaal. Madaxweynaha Masar Mudane Cabdilfataax Al-Siisi ayaa markii ugu horeysay ka hadlay heshiiskii ay dhowaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ku gaareen gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaas. Al-Siisi war qoraal ah soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo heshiiska diblomaasiyadeed ay wada gaareen madaxweynayaasha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu muhiim yahay heshiiskaas isla markaasna uu gobolka u horseedayo xasilooni, iskaashi iyo horumar. Waxaan muujinayaa in aan aad ugu faraxsanahay heshiiska iyo madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ay wada saxiixdeen, kaas oo la isugu soo dhaweynayo xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood, ayuu yiri madaxweyne Cabdilfataax Al-Siisi. Ugu dambeyn, madaxweyne Al-Siisi ayaa carabka ku dhuftay in dowladdiisu ay garab taagnaan doonto sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Masar oo hadda ah gudoomiyaha ururka Midowga Afrika ayaa dadaal ku bixiyay xiisadda Soomaaliya iyo Kenya, isagoo dhowaan labada madaxweyne kulan kula qaatay magaalada New York kadib shirkii golaha guud ee qaramada midoobay. Xiriirka labada dal ayaa sii xumaanayay tan iyo markii uu soo shaac baxay khilaafka dhinaca badda ee haatan dacwadiisu taalo maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Guudaan saaxiibayaal daawadayaal waxaa halkaas inooga dhan wararkii aad ka daawanayseen Jariiradda media. Waxaan naga xasuusinayaa haddaad inagu cusub tahay fadlan subscribe saar channelkeena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay.